بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصومالي وحال هو يقانا مالك الصومالي تاعين تهي هيل مالك كلانا ديني نسقب قبصنا او حسك شيغنو استيتينو تاس ورقن كان، لكن امضاها كلا يا عالم كون عرب يا عجب بوحي نوقفي عنا هاي ما انت دي وحي ركود عن قف صومالي عندك يا جماعه تقال ما انت قفك صومالي قاعد سايسان او استدشان او حسكو سمايسان سكستو اينو قبيل اي وحول بيسوها هينو دحدينا مارك ايا صومالي استاكتو وحاينو ناي تد موقف عدق لي او صومالي لماذا اي نبكتهاي او استاكو ما انت اني حان امين زنا هاي قف كستا اي عيد كستا انو اسهاينو حدي وح كوين اي ماشي ماذا ان صومالي لماذا اي كوين تاعي waxyaalaha soomaalinimada ugu weyn tahay ayaa waxa ka mid ah maanta hadii cunug america jooga uu guuleysto biri waxaa guuleysanaya cunugii aan anigu orobo ku dhalay oo la tartamaya caalamka, waxaana hormuud u noqonaya ummad badan oo madow oo soomaali ah oo minority ah. Marka bliis waxaan idinka codsanayaa waraysigan aan idin wado in aad ka faa'iidaysataan. بليس ام بليس سي شير كرا لايك كرا سبسكرايب كو دي رجلين تيدا ميل كستا غارسيا فرحدا هدي لبدا اسكو فو سوماليا اي كولستان ان غودن وين كولسناي وانا فرحد ايو غول اينو كا غارناي عالمك. اوكي ان كو سكونو waa nasiibkaaga habareen adoo soomaali maxamed ka dhashay magaaladaana soomaali ay degan tahay ma kula tahay gabareer cadaan inay kaa badi karto ilama بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهي بقى محل له وعاوة النبض نبض قبلنا أو فرحسن أو شغب بدن سوق قبلنا أو جوش أنت نوتشدو عاوة هلك سوق هاي كاني أنت أكدب وحاشرفنا هنا هلك مكسر دوينو كوا عشانو boqoradii abwaanadii fanaanadii soomaaliyeed mustahayndo insha allah barnaamijka waxa weeye casha sharaf walaasheenan kusoo dhaweyneynaa anagana way nagula dardaarmi doontaa haddii halaydmo waxaana inoo daadihin doona si qurux badan kawsar xirsi muuse insha allah maalinta beriyana waa maalintii guusha oo waxaan rabaa qof walba oo halkan fadhiya inuu yimaado asagoo xiran funaanada munira أما مت إسماعيل محمد هذه عاد بقوم سنتين كوسر كسروه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعاو حنجوغنا كولومبس أوهايو نحال مرتينو أنا استيها إندو أنا صوب بوقتي كولومبس أوهايو نحاس هو إيماني كلن ير أو دق دق أه أو أرمنا نستحينا كو أرقنا كو برانو ولاشين سيدو كلنا متقانا إقرب كسيسو إسماعيل محمد أو عربي كرسي قصق على حافظة كولومبس إستيد كان إسيدو كلا منير عبد الله إيدان أو عرس ديستريكت 3 سودا وادا دمانتين كلن كو إنو فرين هاي مهمد دووين وحوا إنان إسماعيل aan galabtay aan isku wada imaano aan garab u xasiino nastaxeyno oo nooga imaatay all the way umalaynay ka imaatay Norway oo runtii sharaf noo tahay nastaxeyno inala joogta caawa dad badan halkan caawa faraxsan yihiin waxay ku hayaan nastaxeyno inala joogta marka nastaxeyno soo dhawow Columbus waa magaaladaadii wada faraxsanahay inala joogtid barnaamijku waa noo sii soconayaa muhiimadda labaad halkan u joogno waxa waaye inaan akhbaar kala qaadano campaign-kii muddada soo socday ee bisha ahaa ee noo soo bilowday muddo bishii June 6 ilaa hadda oo noogu eeg August 2 inaan warbixin kala qaadano xaaladdu meesha ay marayso aan anaga guddi ahaana kala qaadano akhbaar sidoo kalena aan dhageysano wixii ka dhiman campaign-ka iyo intii wixii loo baahan yahay iyo meesha u socono inaan is update gareyno sidoo kalena aan bal Ismaaciil aan waraysano oo aan ogaano wixii uu nooga baahan yahay labada bari ee shaqada u taalo iyo wixii aan rabno garab inaan ku siino sidoo kale waxaan la jooga Burhaan oo runtii asna ka mid ah dadka xisbigan sida fiican campaign-kan ka ah dadka ma aragtay waqtiga badan soo galiyay ilaa bilowga ilaa hadda waxaan la jooga dhalinyaradii oo dhan dhamaantood ayan Cabdullaahi oo dadka ugu firfircoon ka mid ah Shaakir waxaan la jooga Maxamed Awliyo iyo dhammaan dhalinyarada kale oo dhan Shaafi
سعيد ان dadku waa badan yihiin insha Allah qof kasta asaga ayaa hadli doona laakiin barnaamij saas ayuu noo furan yahay in waxaan mikrofoonka soo dhaweynayaa in barnaamijka aanu inuu wax yar nooga taabto in Burhan oo kamida in dadka in maaragtay caaw kulankana qaybta ka ahaa sidoo kale in campaignka Ismaaciil iyo Muneero in Harmudka oo ah Burhan soo dhawo alaykum masha Allah nunti waxa maanta farxad noo ah in walaashan aan ku soo dhaweyno dadkan waa dadka indhaha u ahaa gobolkan Ohio oo aad u jeedid sharaf noo ah inaan kugu soo dhaweyno gobolka Ohio haddaan ku laabano campaignka campaignkan muddo soo socday runtii wajiyo kala duwan soo maray hadda waxaan ku jirnaa stage-ka ugu dambeeyay oo ugu dambeeyay Barreto campaignka ama meesha lay pro-election ku furan yahay ilaa iyo 1-5 marka waxaan rabnaa qof walba oo Soomaali ah oo fiirsanaya inaan ka faa'iidaysano Sunday-da iyo Monday iyo Tuesday marka waxaan campaignkan aan runtii aad ugu farxsanahay inuu uu marayo last portion meeshii ugu dambeysay runtiina waa farxad noo ah in laba qof oo Soomaali ah ay ka cararayaan state-kan khaasatan district-kan ama county of Franklin County and District 3 oo Ismaaciil Waarayo iyo Muneero District 9 RS waa dadkii ugu horeeyay oo Soomaali ah oo la endorse gareeyo the state history. Dadkii ugu horeeyay oo la endorse gareeyo waa labadii qof oo shakhsi ugu endorse ka badnaa marka la fiiriyo dadkii mashruuxinta ahaa ee soo maray. Ismaaciil waa qofkii ugu horeeyay oo magaalada ka cararo oo ku cararay asoo la tartamay incumbent waqtigaas uu jiray. Waxa aad lagu farxo waxay mustaqbal u tahay future generation dadka yar yar ee dambe jiilka ay waxa u tahay history. Ismaaciil waa arkaysan professional waa lawyer, Muneero waxa ayadana sidoo kale political science waaye ka baxday OCU. Marka waxaan rabnaa dad yar oo dadka yar badbaadiya jiilka yar badbaadiya oo horumar u sameeya waan history taariikhda qoreysa mustaqbalka generation ka dambe inay macnaha ay haystaan dad hormuud u ah oo wax kar ah oy macnaha ay ku xisaabtami karaan waan wax lagu farxo campaignka runtii dad badan oo ajaanib ah kala duwana different format oo nala shaqeynayo waxaana aad ugu faraxsanahay in district-kan ay degan yihiin dad badan oo diversity ah madow cadaan iyo minority runtii anagu minority ana we proud to be minority qof walba wuxuu ku faraxsan yahay inaan nahay dad minority oo laga tiri badan yahay taasna waxay noo furaysaa inaan helno aragtidii ugu muhiimsaneed ee ahayd xisbigan ay siiyaan intooras gareeyaan ama dadka madowga ah ay la garab istaagaan Ismaaciil Ohio legislation black caucus intooras gareeyaan iyo Democratic caucus marka waxa lagu farxa waaye insha Allahu ta'ala ha la soo baxo ha la codeeyo dadkan waa dadka lafdhabarku ah campaignka oo ka shaqeynayay runtii waana wax aad iyo aad muhiim u ah campaign wax yar ma wax fudud ma aha runtii waana waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan hor fadhino dadkii lafdhabarku ahaa campaignka marka waxaan rabnaa Soomaalida daawanaysa ama inaan waan sheegi doonaa runtii inaad dad community ay soo baxaan ay codeeyaan history waaye makes history in the state haddaan maanta laba qof oo Soomaaliya ay helaan daa waxaan bareegeen ice breaking waa history waaye marka waxaan rabnaa inaan halka uga faa'iidaysano inay soo baxaan ay codeeyaan oo qof walba uu volunteer karo Barreto 1-5 maalinta isniintana 8-2 Tuesday waxaa lagu codeynayaa insha Allahu ta'ala different area hadaa aqoon location-kaaga fadlan xafiiska campaign-ka la soo xiriir Morris Road ku yaalla la soo xiriir waa in ka caawinaa numberka waxa 614-804-2925 insha Allahu ta'ala waana mahasantiin insha Allahu ta'ala is the last portion of waxaan ku jirnaa campaign-ka will be successful insha Allahu ta'ala will be make history insha Allah warahmatullahi wabarakatuh horta markaba waxaan salaamayaa walaashan istaaxindo oo caawimay meesha martinoogu ah waxaan kala salaamayaa saaxiibaday iyo team-ka aan shaqada ku wada jirno waxaan bulshada u sheegayaa Soomaaliyeed waxa ku jirnaa saddex maalin lagu dambeeyay waa saddex maalin lagu dambeeyay waa saddex ugu adag weey ugu shaqada badan weey marka sababtay hadda walaashana caawin oo la joogtana saddexna waxa kamid ah dad badan oo bulshada ku xiran dadka inta aan soo saarwayn inoo soo saartaa caawin meesha uu aan arana waayo qof kasta oo social media dad baa ku xiran oo xaalad wax ka dhigaysta marka saddex maalin ay noo hartay sida uu Burhan sheegay hadda 1-5 baa la codeynaya isniinta waa subaxii 8 ilaa galabkii 2 talaadadana waa subaxii 6:30 ilaa 7:30 waa sidaan idin sheegay waa saddex maalin ugu adag ugu shaqada badan waxa uu dadka ugu badan ay codeynayaan marka waxaan idin ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed inaad soo baxdaan codkiina aasiisan walaalkeen Ismaaciil iyo Muneer oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed waxay bulshada ay dhalinyarada mustaqbalka ay yaryar ayay u noqonayaan example iyo tusaale
يعني إلما هاي سكول كأذو كري جاي كالش ك مركي أركان أنا جالس سومالي دو كرسي فرسة وحي أجانا يعني نايو كنا نمشي جاري كران مركو وين سومالي دي أبيع سومالي جريها جو وحي ذكح سنة أنا صوب حضان إماتان سعنو جاجا حلو وحاو وتصالو ونغو إلما وحاو أنت بدن هدي إيريا أخدرو برشيد إنه سومالي لقيا halkaas ilmaha lagu soo wacyigeliyaa laakiin hadii aan community kan ka shaqeyno oo dad anaga dhalinyaro aan doorano oo ilmaha laga taxadaro oo ilmaha guryaha lagu sheekeeyo waxa weeye ilmaha in la ilaaliyo taa baara marka halkan aan ku dheeraan soo baxa codkiina dhiibta assalaamu calaykum dhamaantiin oo in salaamaya marka waxaa la rabaa inaan soo wada baxdan Soomaalida dhamaan waxa ku jirnaa 3 days ugu dambeeyay oo maaragtay codka lagu kala baxay soo marka garab siiya Ismaaciil iyo Manira salaamay dhamaan dadka halka isugu yimid meeshana waxaan isugu nimid anoo magac ku hadlay Ismaaciil walaashi Shukri Maxamed doorashadu waa dhamaan rabtaa hadda bil u dhawaa bay socotaa marka few days ba ka harsan marka qof kasta oo Soomaaliye oo reer u haya waxaan ku boorinayaa inuu soo baxo oo codkan waa cod muhiim ah laba qof oo Soomaaliya ordaysa labada qof oo codeeya caruurtina idan ugu jirta iyo mustaqbalka marka fadlan hal israaco hal codey maalmihii u dambeeyay waayo qof kasta wuxuu qaban karaa ha qabto ha yimaado marka intaas ma la yeenigu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam ila maalin marka hore waxaan mahad kale u sugnaato walaalaha dadaalka badan gelinaya labada campaign Ismaaciil iyo Munira warbadaani uma jiro waxa raba horta qodobka koowaad inaan soo dhaweeyo walaasheen nasiixa endo oo la soo boqotay oo aan ognahay waxtarkeeda iyo qiimaha ay bulshada Soomaaliyeed ku dhex leedahay marka hor soo dhaw nasiixa aan kala rabaa inaan maareeyo arintii adkeeyo ay ka hadleen walaalihii go horeeyay kambeenka si fiican buu noogu socdaa ilaa hadda wadadii waa saaranahay waxaa noo muuqda guushii marka riixidii bushkareentii uma naga dhiman marka dadka Soomaaliyeedna aad bay u soo baxeen dadna waa naga dhiman yihiin oo maartay aan ka rabno cod iyo adiga mainstreamka dadka dhan oo maartay district 3 degan iyo district 9 ba marka soo baxaan oo codkooda maarta hal la maqlo oo ha noqdaan dad wax ku yeesha state house ka oo matalaata hela Ismaaciilna waxaan leeyahay waa lagu guntaday marka niyadda khayr u sheeg waa noo muuqata hadda guushi markaan qiimeyno sidii wax u socdaan marka mar kale waxaan soo dhaweynaya walaashii nasiixa indho oo qof maaragtay aftahaanada oo aan rabnay hadda way noo duceysay awliko laga bartay waxaan ka rabnaa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maanta waxaan soo nimaanay Red Sea magaca Soomaaliyeed oo ku taala Columbus Ohio waxaan isku nimaanay munaasabad aan ugu tala galnay doorashada Ismaaciil iyo Munira oo ay ka dhimantahay 3 bari in aan go'aan sameyno aan ka wada hadalno iyo bulshada in aan u sheegno dad badan waa volunteer garayaan volunteers badan baa u baahanahay sidoo kale dad badan baa waxa jira markay maqlaan volunteer inay intimidate noqdaan oo dhahan waa anigu hadalka ma aqaan anigu ma jecli inaan albaabo garaaco luqadii bay dhibaysa marka noocyo badan aad u caawin kartid baa jira if you want to contribute hadii aad rabtid labadii qof Soomaalida ugu horeysay oo Columbus Ohio si aan u soo saarno inta awoodid hayraad habadnaato waa loo baahan yahay hadii aadan waqti hayn oo gurigaaga aad joogtid telefoonka contact listigaaga mass text message u dir dadka heerkaaga ah iyo qaraabadaada iyo friendskaaga fadlan wac u sheeg inay soo baxaan codayaan hadii aad waqti haysid ama aad volunteer gelin kartid fadlan noo imow xafiiska telefoonka campaignka waa 614-333-0888 labada nambar iyo hadda ka haray maalinta hore oo ah isniinta waxa way maalin waxa lagu codeynaya Carl iyo Morse Road maalinta ugu dambeysa Carl iyo Morse Road lagama codeynayo meeshii loo bartay in laga codeeyo badana meelo kala duwan baa laga codeynayaa oo 22 meelood oo kala duwan for Ismaaciil Munirana 18 location marka fadlan telefoon campaignka oo ah 614-333-0888 waxaad u soo dirtaa location anaga kugu soo warcelinayna kusoo wacayna kuu sheegayna meesha kugu dhawaa ka codeyn kartid
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركورة بحق ما هاد علينا يا فنان دا قرن كأويند. أنت صيام كسوق بجبيني يا تذكر هير مريكان وحن قعد صني يا بليس أم بليس عنق عم قفنا يرا أو ترتمع يا مركي عاد وعود يصير برينا باص كهاجة جلعيو. أنت أنا إداوتو سوشيال ميديا كجرتو يوتيوب كي كحيرا وحن قعد صنايا بليس وحدي قاعد صنايا قف كست إنه قف وصي شير قرية وولاي قرية إنتاس أيا ديجين إيه إنتاس أيا أنا محي إيه تهيل كين إيه أنا قلت تركي جواك عسا وقصوا هاللي ما داو براب بشي دون كنترو ضد بدون عن أوجينا بضد بدون أو محي تقولي يا فري أنا بحان على جيا با عادي قلت تركي أقصى صو كله كعاوي إن ضد بدون قولي أقصوا بحان وحتى عادي ضد أهل كاج عميش إيه جوجان وشير قرية عادي ضد أصحاب تادي جوجان وشير قرية haddii kuwa qaraabada ay joogan u sheer garee haddii kuwa kale oo adduunyadaas kale kale jooga aad taqaanid u sheer garee si dadkooda maraykanka jooga ay ugu sheer gareeyaan khaasatan Ohio waxaan dayaday aad baad ii jeclahay peace and love dhammaantiin subax wanaagsan